dad ay soo barakiciyeen colaado iyo abaaro ku dhuftay qaybo ka mid ah maamulka galmudug ayaa xilligani ku sugan xaafado ka mid ah magaalada Duusmareeb ee caasimadda maamulkaasi. Qaar ka mid ah dadkan barakacyaasha ah ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay caabiyaan maadaama ay guryahoodii ka soo barakiciyeen abaaro iyo colaado isbiirsaday. Aysan haysan waxbarasho, waxaysan haysan maal ay dhaqdaan maadaama ay barakacyaal yihiin, waxaysan haysan biyo, waxaysan haysan baad ay cunaan. Beledka ayaa qofba uun si ugu nool yahay. Cabashadeennu waxay tahay ay ku kooban tahay baahi alla loo sheegto, haddana bini'aadamka qofkii kaaroon la yidhaah war haatan waa liitaa, ama caalamka, ama jaaliyadaha, ama hay'adaha, ama seba ganacsatada karoon oo magaalada ku nool. Intaas ayaan waxaan u soo jeedinaynaa cabashada. Ilaaha mahad iskale. Dadkan waa dad tabaalaysan, waa dad soo barakacay, waa dad iska uun Ilaahay wax looga ma sheegayo, laakiin aad niyahanta aan dadku ka warqabin. Gudoomiyaha Duusmareeb ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Geeda Xuro ayaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wax bixin karta ka dalbaday in dadkan lagu caabiyo bisha Ramadaan awgeed. Dadkaana ugu mudan waa dad aad u jeedaan ardadan Balfiir oo ardada Qur'aanka dhiganaysay oo yaryarkaa halkaas dugsigaasay joogaan, ayay macallimiintoodu hooyooyinkii dhalana waa kuwa halkan jooga. Intaas ay hadda la muuqdaanna waxba ugama hooseeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan dadka ama jaaliyada ha ahaadeen ama gudaha ha joogeen muxsiniinta oo Ramadaanka wax la baxa, inay dadkan Ramadaanka si fiican ay u afuriyaan oo maaragtay ay uga soo qayb qaataan sidii ay u afuri lahaayeen una cibaadaysan lahaayeen. Bal waqtiyaalka kale Ilaahay baa qaba, annaguna haddii Ilaahay yira degmahaan wixii aan la qaban karno waa la qabanaynaa. Dhammaan waxaan runtii u qaylo qaadaa cid walba oo hawshaas ka gacan geysan karta, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay hay-ad samafal iyo hadday tahay dad muxsiniin ahoo maal qabeen ahoo waxaysta oo ehel ahoo muslimiin ah iyo dadka magaalada degan intaba, waa mahadsan tihiin. Abuukar Cali Cadaabe Abuukarere, warbaahinta City, magaalada Jowhar.